مشرح اللبان عبد الرشيد نور وعيس iyo مشرح اللبان عبد الله موسى عبدي oo kamid musharaxiinta beelaha dan wadaaga ku matalaya goolayaasha deegaanka iyo wakiilada ka soo jeeda gobolka Saaxil oo bilahi ugu dambeeyay hawlaha shaqo lagu dardargelinayo hawlaha doorashooyinka u joogay gobolka Saaxil ayaa labadii maalmood ugu dambeeyay wafdi ballaaran ee hoggaaminaya labada musharax oo ka koobnaa Suudaanka guud ee beelaha dan wadaaga waska beesha wax garadka salaadeen haween iyo qaar kamid dhalinyarada kala duwan ee ka soo jeeda beelaha dan wadaaga ayaa waxay kormeer ku soo mareen isla markaana ay booqasho ay ku tageen deegaanada kala duwan ee wasimada gobolka Saaxil ujeedadooduna waxay ahayd inay la kulmaan isla markaana ay baraarujiyaan bulshada ku dhaqan deegaanadan sidoo kalena inay musharaxiintu xafiiso cusub ay ka wada furtaan dhammaan magaalooyinkan intay wafdi ugu guda jireen safarkooda isla markaana ay wateen hawlihii wacyigelinta ee ku saabsanaa doorashooyinka waxay soo mareen isla markaana ay booqdeen 8 magaalo magaalooyinka waabaha Laasa Dacwo Dalow Xamaas Lafaruuq Madeera iyo Abdal dhammaan magaalooyinkaasi wafdi waxay kula soo kulmeen bulsho kala duwan oo isku duuban oo dhinaca kale u jaahaysan isla markaana ay ka go'an tahay inay soo saaraan garab iyo gaashaan ay u noqdaan labada musharax ee ku matalaya golayaasha qaranka magaalo kasta way wafdi ugu tagaana waxaa loogu soo dhoweynayaa si ballaadhan bulshaduna waxay u muujinaysaa sida ay u garab taagan yihiin dhinaca kalena waxay wafdi u xariga ay ka jareen xafiisyo cusub oo loogu talagalay in lagaga shaqeeyo hawlaha doorashooyinka ugu horeyn wafdigu waxay lugtoodii koowaad ay ka bilaabeen deegaanka Laasa Dacwo markay wafdigu gaadheen magaaladaasi waxay u tageen bulsho u diyaarsan soo dhoweyntooda oo caleemo qoyan la taagnayd wadooyinka waxayna ku dhawaaqayeen hadalladan salaan kadib waxaa wafdiga loo sii gelbiyey dhanka iyo xafiiskooda cusubaa halkaas oo lagu qabtay xalfad kooban ugu horeyn waxaa xalfadaasi ka hadlay waxgaradka deegaanka waxayna si weyn u soo dhoweeyeen wafdigan oo aan soo dhoweynayaa xil dhibaanadeena insha allahu tacaala soo socda aynu rajaynayno in ilaahay inoo soo saaro sidoo kalena waxaa bulshadaasi mahadnaq ballaadhan u jeediyay Suudaanka guud ee beelaha dan wadaaga Suudaan Cali Saleebaan salaadeyntii wehelinaysay iyo labada musharax ee waftigan hoggaaminayay beelaha dan wadaaga halkaa xamaas baa lagu shiray shirkii weynaa go'aamada ka soo baxay go'aamada ka soo baxay waxa weeye in labada la siiyo doorkan sacsuul iyo saxiix baa la kala qaatay labada ku xigeenay inay doorka dambe leeyihiin oon laysku walaacin oon laysbarbar yaacin intaasu waa inoo xeer horta intaa laabta ku qaata badan baa laydigu leeyahday inay casriil ilaa lixdankii doorashada ugu badan ee dan wadaagay innagaa layna dooranayay maanta laba xildhibaan oon waxa jibiil ahayn baan maraya haddaynu liiska ka baxna waxa ogaataan ama hadina waynu iska bixin weynay wacadkii tolkeenna waynu jabinay war maxay dani inuugu jirtaa danti waxay inuugu jirtaa magaceena oo kor u kaca magaceena kor u kacana waxay ku xiran tahay labada xildhibaan ee musharaxaynu wadanno oo weliba soo bixiskeedii lama rabe eh ku soo baxa heerka ugu sarreeya gobolka laba talkoodo hortayo dowladaatihiin laba talkoodo hortayo daacadaatihiin laba talkoodo hortayo degsiyaatihiin laba dulmiga diidayo diin labaatihiin laba nawada deeqayo deere jalaatihiin dayaxa noo soo bixiyo waaxatihiin daaru taageeradiinnu sad maanta inoo soo dhoweyseen ayaa codkiinanaanu idinka filaynaa inaad codkiina maalinta uu noqdo codka ugu badan insha allahu tacaala runtii waxaanu jecelnahay aniga cabdulaahiba insha allahu tacaala waanu imanaynaa haddii aanu kuraastaan nimaadno inaanu wax ka qabanno oo aanu dadaal la galno insha allahu tacaala dhinaca beeraha iyo wax soo saarka iyo deegaankaba qof kastoo inaga mida waxa looga baahan yahay oonu ka codsanaynaa inuu fartiisa ku mitido uu sanduuqa ka rido codkiisa aynu ka codsanaynaa annagana haddii la yidhaahdo waxa nagu waajiba markaana soo saartaan insha allahu tacaala waynu soo bixi doonaa in waxa laalee wixii aanu isleenahay awooddiina way tahay inaanu annana idin qaban doono hadaljeedin kadib waxay musharaxiintu si rasmi ah xariga uga jareen xaafiis cusub oo ay ku yeelanayaan magaaladan intaasi kadib socdaalkoodii ayay waftigu si anba qaadeen waxayna tageen magaalooyinka waabaha iyo xamaasa soo dhoweyn ballaaran iyo hadaljeedin kadib waxay wafdigu xariga si rasmi ah uga jareen xafiisyo cusub ay ku yeelanayaan magaalooyinkan wafdigu socdaalkoodii ayay sii wateen waxayna u jeesteen dhanka iyo magaalada Lafaruuq waxaana wafdiga si ballaadhan ugu soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan magaaladan
مناسبات كوبان ولو قبت حفيز كودا وفتغان وحاو هرين هالكاسي كهدلي بلشادة ديغان كوحي نسوين أسو دوين مشرحين تا وحن ليا يان حوقين ايا وعن كل قلقون ايا ديلا بدا حلبان سيدي عدك الله سين لها وداقا لمان تي ديغان بالقو حسابتوي والي سليحية وحن ليا سو دوية وعليا في السمية رقية دمربا ما تبركي كبح دواب بكي لقالين سيدو قلنا وحال كاسي كهدلي لبدا مشرح إهوغا من إيا وفتغان إيا سيدو قلنا إيغا سوغود إبلاها دين وداغ يقار كميدا وفتغي كوهي لني يسوع دالكن دادال بدن بالي نوغب باهن يحي دادال كينات سيرا باللابتان بالدون إيا مركو هربيدين كو دادال إيا وحنو دين كوني مانو دين سومرني إنا نو حفيسيادان إيا دين فرنو فرس كو حوش لوغو دفتاينو كاسي باديو عاد سوعد كانا كاسي باديسان فروغ مانتا وحنون نمي كوينا نو حفيس كفرو لفروغ كعود سلمين عود كناسية لكن وحنو لانا هاي codka ugu badan ee Soomaaliland way laga helay lafaruug waxaan idin sheegayaa labada xildhibaan loo baqan maayo laakiin codkooda ayaa la doonayaa score sare inuu noqdo oo gobolka oo dhan uu ka muuqdo in muluq muluqina maanta ma jirto labada xildhibaan u baa sharaxan ninka la wadaago sharaxan ma jirto loo baqi maayo codkooda labadan xildhibaan way soo baxayaan dadku imiga wax idin dhaartu ma idin hadhay wadaago way soo baxayaan waxa la doonayaa gobolka inaynu record-ka ugu sareeyo qaadano nimba maalin bay taagan tahay maanta waa maalintoodii aad baynu ugu soo dhaweynaynaa iyagana ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii guuleysta ee meel walba ka guuleysta allah ka dhigo waxaynu doonaynaa labada xildhibaan in scoreka ugu sarreeya ama tirada ugu sarreysa barbarayn ku soo baxaan hadafkan uu leeyahay waa ka hadal jeedin kadib waxay musharaxiintu xariiq ay ka jareen xafiis cusub oo ku yeelanayaan magaaladan intaas kadib waftiga socdaal ayaa sii wateen waxayna gaareen magaalada abdaal waxaana waftiga si kacaldooyay halkaas ugu soo dhaweeyay bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladan ugu horeena waxa waftiga si weyn u soo dhaweeyay gudoomiyaha degmada madheera umar ali xuseen iyo qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadan waxaan anigu leeyahay nasiib baan u helay anigoo ah maamulkii degmada in xildhibaanadayduna ay noqdaan qaar ka sharaxan xusbigii aan joogay soo dhawaada baan leeyahay horumarkana halkaa ka sii anba qaada imika waa tabaabulshii iyo abaabulkii oo maanta inoo kowa waxaa laynaga doonaya inaynu codayno oo aynu codka ku ridno waynu isku raacnay inaynu soo saarno labada xildhibaan soo saaristoodana laiskuma hayo laakiin ina rikoorka sare wanka noqdaan baa la doonayaa caynkaa inaynu ku soo saarno diyaar ma u nahay waxaanu dardaarannaa reer abdaal inay labada xildhibaan guntiga dhiishas kaga dhigaan oo maalinta codaynta ay u soo diyaar garoobaan kaadhkoodana soo qaataan hadalku haduu mid yahay lagama laabo lagama dhigaa laydhi degmada mandheera haddii aanu nahay dhexda ayaan u xidhanaynaa waanu ka barbar taagannahay waanu taageersannahay waanu soo saaraynaa ugu dambeyn waftiga socdaalkoodii ayaa sii anba qaadeen waxayna socdaalkoodii ayaa xafiisyada cusub ay kaga furanayeen magaalooyinkan ay ku soo gabagabeeyeen magaalada madheera waxaana waftiga si ballaadhan halkaasi ugu soo dhaweeyey bulshadii kala duwaneyd ee ku dhaqanayd magaalada madheera soo dhoweyn iyo hadallo mahadnaqa ay musharaxiintu u jeediyeen kadib waxayna si rasmiya xafiiskoodii ay musharaxiintu uga furteen magaalada madheera cabdiwali yuusuf cumar bulsha tv